بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الكسوة دواء ورقة تي في اس بي سي وانك كمان اي حارة تي في وكل مغالة دا مغدشو قد بدا او دار كورونا وحاكم دا رئيس الوزراء حكومة الفدرالك الصومالي وابوانا دا صومالي دقو باقي كقب قادشة دا قرشها دي بلسك الدلكا. baarlamaanka Puntland oo ansixiyay waqtiga rasmiga ah ee qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha Puntland. wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo gaaray magaalada Burco kormeerayna isbitaalka dawladda ee magaalada Burco. xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa koonfur galbeed ee mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabad lagu taageeray madaxweynaha koonfur galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. qodobada wararka dibadda waxaa ka mid ah booliska London oo xiray nin gaaray dad jirsiyay. qodobadaasi qodob kale ayaad ku daawan doontaa intaan warkeena ku jirno. imigana qadar yaraade gaxyeesiska.